barcelona ayaa xalay kulan xiise badan oo ka tirsan horyaalka spain ee laligua waxa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee ryo balacano iyadoo kooxda uu hogaamiyo tobabar ernesta falfared ay u muuqato mid kasii gudbaysa tijaabadii la-aanta leonal mersy barcelona ayaa ka dhaawacmay missi shan kulan ka hor kulankii zevilia ee laba toddobaad ka hor waxaana xidigan uu u ahaa muhiim kooxda balse kulama badan oo inter milaan real madrid iyo kooxo kale ay la ciyaareen waa ay badiyeen

laba gool oo uu dhaliyay louis suares oo gool uu dhaliyay cusmana dambelle ayay ka badbaadeen guuldaro kasoo gaari lahayd kooxda kubadda cagta ee reo valacano valacano laba gool ay dhalisay inkastoo goolka looga horumaray haddana barcelona si lama filaana ayaa goolaka looga bareejeeyey looguna saariyey balse siddeetan iyo todoba daqiiqay labada gool oo kale barcelona ay heleen taasoo ka taa dhigtay in guul muhiim oo soo laabashala ay gaareen kooxdan haddaba taayaaryaasha kooxda kubadda cagta ee barcelona ayaa kaniyad jabsan qaabka uu kooxda u maareynayo tobabara ernesto falfared waxayna u baahan yihiin in kooxda la keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo usmani dambelle inta uu miisi maqan yahay balse beddelkeeda waxaa fursadda ugu badan ee garoonka la siiyaa rafiinha alkantaro ay u muuqato inuusan waxba kusoo kordhineynin safka kooxda barcelona umetita ayaa usoo laabtay barcelona si la mida leonel mercy oo loo badinayo toddobaadkan inuu ciyaaro kulanka inter milan iyo kooxda kubadda cagta ee bulogaraana somolo matiti ayaa aada ugu tabayeen barcelona inkastoo slinglit iyo b k hadda isla qabsadeen sidoo kale artur meelo ayaa aada u maaraynaya qadka dhexe ee kooxda barcelona kaas oo taageerayaasha bulgaraana ay ku tilmaamaan shaafiga cusub ee kooxdaasi ugu dambeyn barcelona ayaa natiija ahaan heshay saddex iyo laba inay kaga badiyaan rayovalacano waad ku maasantahay daawashada warbixintan volon subscribe sir chanelkeena si ay kusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta lige dheh muuqaalkan sheergaray oo la wadaag asxaabtaada مع السلامة